وهاك كلنتي وناكسن دمانتي بداوض يال دعلا ذا ادون كميل كستو اتشوتن وانا برنامج كيني عاوة اي عويسكا اي عوك اي عاصمة دهر جيسا حانا ذو قفر احسان هاينا تاي هبينكي اقوه الرئيسي اي استوديو كب احسان استوديو هاللندن ان برنامج كان كوقبتو برنامج رأي اي قوه الرئيي او عويسكا او ابوان كا ويرسامه لكن استوديو هاني سوغمان نانيمان اياشي بنانكا ايانو كوقبان ومركي وغوريسي اي استوديو هم فنانيني ايو قتماتو وانا كفر احسان هاي انا نعاوة اي حلقا با ان لفر ديو فنانين تاني واو وبح ايو يوسف ما يسلح الشبيو دي حنانكا اي هرقيسة واو يوسف عاد بابا محط سنتر ان وحن جعلان لها اميسات هورتا عادقان كوكو ريفان كا كوچرتي سغاشنك يوسف عاد انت كوچرتي دي سنة وقو ايش قياس انا هي والله يرضى فانك وقتي هو ديري هورتا فانك يادي ولا سديت انكي بسو بلا مكرا لكن مركا مسرح قران استعاقي يقو ريسي وحوها ادفار ها ان مقعاقة وصدحان محالي دا أوباح طاهر إبراهيم نعم اسم الله فهم يوسف مقعاقة وصدحان محالي دا مقعاقة وحالي دا وصدحان يوسف شيخ مؤمن إبراهيم ما شاء الله بوتا ان يقنر خال لحو انابت هل كانت كودا لتورت؟ هل كانت كودا لتورت؟ ما لقو قبع؟ ها ما شاء الله وقوي سبات قوي سبات يوسف حاس ما لدى هذا؟ أنا ها حاس بعد لدى امس عرور هذا لدى؟ لبع عرور يوسف امس عرور هذا لدى؟ أنا لبع عرور هذا هل كانت كودا لتورت؟ ها هل كانت كودا لتورت؟ هل كانت كودا لتورت؟ ما قلت وعليك لي أنا أركسن يا أميرة أركسن يا أميرة أدنى أضيقاك مقعي ومن شكيه يوسف شيخ مؤمن إبراهيم أغرطة فقه واو أدنى وحداري ابراهيم هورتي دفرده ايش خياسك ودي وي دي سيده وانا جبت سو هي قريسين مركان وحرها بل هذا قف كو تو ميوزي جي نو سو كخه اي كان قال لي هذا ديسا وما سي وقون موقت ان ان كو بلابن وابا اي فرحات باو انا قويس كو من كميده دد كان وحل اورن جيري دي يوسف انا قورت هادان في قلبيدنا وحن اوو ال ان نحي وحا ويان قفك إن أبتدى كأقول سذا بليد ولا لعله با مركا وبحاول إن أقوم دائرة عدن سذا كلا وقول هاي وين أبتدى مركا قلنا كله مه وان كوه هني مرة دين عاوي صور فردينه وحن سي كويدي هستيت جاش هاي مرك اللي بدينه كل يأتي يا سلام وريالة ومي ميسيجيو عط كيس الحيسو وقول كوه ده نولاد وعرور سويش إن هستيد أتون تاي يدنا كو قادة وحنو تو ميا هس لي داها لابن نولو الوذاك Oh my god So much just هس قياسة كينا قادة فدى يوسف أرقصني يا ميرا Thank you.
rabay rubiga balan rabay لحن كيالي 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 لحن نانيس ماليد نانيس هو سبحانيو سبحانيو ما حالي قوي بحي والله هو تاريخ هذا هو لفتك مثل العكس وقالي دونت هاي ان افر يسديتك رواية اللي راه دو انا قولنا كوحدي دانان بانا عورت ايدان يراد مالك الرواية بوسمي احمد ناجي لورنجري محكمة دي جايلك هاي ما صبحت انا انا روايت بانو كنت بسمي انه اللي راه رافعنك جايلك محكمه دي رافعنك اه ايش قياسك
waydii ya markaa ii dhahdeedii ya idaacadda lagu qabanayay maalintii idaacadda la qabanayay waa nala joogtay studio aa noo soo gashay musishinkii adiga xayisiiska sheegsheega cajaladna weliba waan soo qaadano reed yargeysan usoo qaadano si nooga baxdo marka sheegsheegistii sheegsheegeysay musishinka asxaabteyda waxaa ka mid ah nin la oran jiray kulli waan salaamayaa maxamed cali baby cismaan cumar lunge cismaan afgooye abuukar maxamed abuukar daqare cabdiweli maxamed jaamac cabdiweli dheere waa ceenkaasi ah wadanaanays anigunba yuusuf muumin ibraahim ka noqon gebigaba oo bilaanaanays ahaa waxaa tiray ninkan maxaa bilaanaanays ka dhigay hay ninkan kumoe kii orgagatume dheeraa sooma ahaa anaa naanays u sameynaya iska tagata hay qoladii ii dhahday madaxda noo ahayd maalintii ku xigtay ii dhahday waxaad ku jarjartay yuusuf muumin subxaanyo yaadii raacis waa naanaysta keliya hal maalin ku hirgeshay noqota anaaba kuu bixiy adaana bixiy aga wa hagaag alayna bagaadi xasuuday waqti dheeri kama moogtay ma dheera waa 30 sano keliya soo maaha heesqe way dhow isqiyaasa walaala washale dadkan and marka la yidhaahdo fanka qofku waxa laga yaabaa inuu qofku jeclaado waxa laga yaabaa inuu iski markii ugu horeysay ma adaa gartay inaad cod leedahay mise waa laguu sheegay markaasaad bilowday horta sideedaba dhiirigelintu iyada oo maxay tahayna ka maqnayn meesha oo dadku dhiirigeliya ay mar walba jirayaan haddana fanku waan jeclaa aad baan u jeclaa markaan yaraa inaan fanka galo mar walba maxay tahay caruurtan wada ciyaarina waxay odhan jireen mar walba waxay noqon doontaa markay weynaato fanaanad iyo odhan jireen deetana heesahan aada u jeclaa inaan maxay tahay dhegeysto idaacadda ka dhegeysto oon mar walba la qaado deetana kolley wax igu jira buu ahaa dhiirigelintuna ha jirto dee markaan weynaaday dee fanki waa laygu dhiirigeliyo waxaa la yidhi dee gal waad cod macaan tahay markaasaad bilowdayba alla ilaaha qofkii kugu dhiirigeliya haddaan caawa arkayo bilad waa siin lahaa runtii aad baa maana aha horfadhigaaga runtii codkaaga waxaad ka mid tahay fanaaniintaan ka helo in aad u jeclahay ma xasuusataa riyadii kugu yaabka badnay riya aan la yaabtood weli way badan tahay run ees qiyaasa way iska badan yihiin waradii yuusuf ma xasuusataa riyadii kugu yaabka badnayd istire waxaan yahay dhe he maxaa taa jaad ma cuni jirin marka hore hargeysa markaa timi hargeysa ka hor jaad ma cuni jirin xamar joog xamar meelaha jaadka lagu iibina dadku waa la yaabi jirin mayrooba iyo la isku dilay waa berigii dhowr iyo sideetankii dee marka dhowr sagaashankii baana mid kow iyo sagaashanka xataa shirka burcaan ka qayb galay egoonisutaagaba waa maalmaha marka aan jaadka barbarinay haye dan maalmo yar cunay mijin bacla yaroo mijin oo yaa la keeni jiray beledweyn baad ku dhalatay miya anig beledweyn aa ku dhisay haye xamaara ku kora haye marka bacal yaroo mijin ah la cunay mijintii aska cuncunay dhowr maalmood waxaan adaankii ay xanuunay waxay sugidii aan cuni kari waayo waxyaabihii basbaaskii way gubayaan waa iska joojiyey iska jooji riya igu soo baxday marka riya oo halkan looga yaqaano dubaa baa la yidhahda dubaa baa la dhahaa maalinta dambe haddaadan cunin riyadaydii maxay noqotay marka madqa riyadii igu yaabka badneed waa ilaa hadda haddaa xasuusto waa naxaa bismillaahi raxmaan inan yar baa soo orday oo garab cagaaran xero intaan la eg baby ah ee soo orday marka hore meel banaana iska taagan oo beel ah oo fiican oo waxba nabad ah inanka yar markuu ii soo dhawaado xaggan dambe hog baa daloosho maya dho ceel baa samaysan maya oo minalahay markaasaad ku dhacday kan yar fartun buu saa igu taabtaa halkaa caloosha muuga taabanayaayo ombaaraa dam ceelkan ku dhacaa biyihiisana ma gaaray anigo sii socda bismillaahi raxmaan oo sii socda meel madow ma soo baraaruga riyadii kugu yar
waxaan ku riyooda habeen waa duwaab la yiraahdo ha duwaab ku yiraahdo ani riyaa aan war ka yadaa waa iska riyaa uune ah taas ayuu yaa bandaraa en dhorto hadii aad iga kala maqantii oo mudkiinba mar heli laha wax badan baan weydiin lahaa ee imika laakiise idinko raali ah Allah isku hiin daayo wad kan haydiin daayo ee lakse daani ya araba dagaalam binaadum ku isqabta ma kala duudeen marna baad oo raali ka horteen aftii halkan laga sheegay ma hadii la kala duudeen ee ha laakiin taa waan isjecelnahay oo maanan horta ma badnay day tirtan waaya ha kulli wala isqabanay kulli ha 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 aan haqay gaasi bilaawad ma qashayn ha selo joogun ba marmar la goornaya oday waa wad hadal badatay debo hadda ma ino kala yimaa ya aan dul xin ma jirta tolo ne gabadhu ku tiraado aday iga soo ururay ka tabanay wad hadal badatay oo tan leeyahay babal ugu diidan maana ragay ya may ma jiraan doq ma jiraan ma jiraano hay hay tooyday isku dhaqan minin isku nade waxaan kala nahay dad isku dhaqana isku maaragtay xataa isku diin man yihiin dad halkaad ee xaga joogtaan barkood markaas sidaas iyo kuwa leediya ma isku diina waa inagu ha noqoto laakiin waxa jira meel bay tageen aanay dee dhaqankoodi iyo nidaamkoodi lahayd marka dhaqankii nidaamkii dhul ay lahaayeen labadan qof way ka tageen oo reer meel kale joogan meeshii dhaqankaas lahayd inay qaataan ku qasbay sida darteed halkan waxa mas'uuliyadda reerka ayaa waa nin nin kuun baana gabadhii eri kara haday dudan soo cishan karo inta kuma badna ragu dudmada waxa tabe qofka hadii waxa la yidhaahaa la soo saar bacna anagu uguma ridnay waa banaga nasiib badan yahay dumarka dhoofay anaga waa bacna loogu ridaa naga nasiib badan yahay aad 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 Allahu akbar ما بكت سكيل قربوا إذا ما يلعن مرة سيها أفضل من صبح حد إسليده وكبرة خيفانك يوسف أنا يو والله أرتي فانك وحيا وبدا أنا كبرت أما كفاء إدي أن أرتي وحيا وبدا أنا كبرت وحان برتي دغنك إدي دغنك أنا جاهل كاها مركي ورد ayn aalad yar biyaano leeyahay biyaano forte leeyahay muusiga aan bartay ifti ku bartay markaan ka soo tobarka dhameystane kooxdaas dadan la shaqeeyay in kasoo hadane professional kala aan leeyahay dhaqtarnimo nurse noona marka wadii qoraysay imiga hadduu hargabay ku dhaco dawada oo is qiyaasay markaa waxaan jahilka dhaqankii horta ku dhay dhaqankii wax weyn baa iga iftiimay suuganti wax weyn baa iga iftiin waa heesa badan oo lay keenayaan arkay oo kale kala qoraal ah oo kala macnaha anigu naf Soomaaliya caadiga la isaga heesa un bay ii ahaan jirtay fikirkeyga markaa yaraa laakiin markay aan fank soo dhexgalo waxa ogaaday inuu wax liiraa dilqaaf liiraa oo jiro aan erayo isku mid la doorto good mindset jiro dhaqan jiro dhaqankii hebel heestii hebel ciyaartii hebelayo ya laga soo guuriyay godkan leeyahay gabay ah waxa raawo tirinay oo sharaxay waxyaabo badan ka faa'iideystay I see marka sabadan oo lay keenay oo codiyo jiro godad kala maasab gali duwan ah oo codadkoodu sameeyna way jiraan aan ma isku dayday marnaba oo ku iman doona wax gaar ah anigi waa hal noo kale xayaa ayga qaban marna ma isku dayday inaad adu sameysid hees anigu waan isku dayay door jeer laba hees saddex hees baan sameeyay mid nacaan ma noqoto waxa aan baxay heesa samir liida samir waxa qaado ma waxba qaado oo maynu maqli karnay ma wax wala isku gaaday taas waa qadnagu qaaday laakiin waan ku saarnay ha may waba khasaba waynan dadka u saaraade ha opa waa hagaag samir Thank you.
intaana fanka bilaabaysa ha waxaan aad u jeclaa oo mar walba daawan jiray oon dhegaysan jiray fanaanada saada cali warsame mar walba waxaan sorin jiray heerka gabadha saado ay gaadhay goor maad ka gaari doontaa wilise kamaan gaarin gaari doona iyadana anigoo adiga kaa wakiila iyo naftaydaba saadoonan arag riyaha ay weynu salaamana soo ma waa salaamaya aad baan u salaamaya kastoona weli la kulmin weli lamaa kulmin haddaan tagana oon meel ku arkana adiga salaamaysa waxaa jira wax miyuusigan kan waa tuntaa miyuusi kale oo tuntaa ma jira tuma gitaarka gitaar kamankana waa tunta kamankana waa tuma waxaan kaloo tumaa bahal la yidhaaho fiza armoni ama accordion ti saaloon jeeb waxaan ku garaacsaday cali fayrus nin looran jiraa laa u naxariistay oo tumi jiray xuseen mabruuki baa bergii dambena tumi jiray aad waad ka seeb no soomaa si wanaagsan oo tuma maasha allah kamanana tanba aan ugu horreysiin baalkan magac ma kuu leeyay kan personal keyboard baa lihaa ha adiga magac ma u bixisa ani magac ma bixin ma u bixin miya halkeed ka soo iibsad waxaa laga soo iibiyey suuqan dubai dubai maasha allah nina saaxiibtiina ku keenay aduu diraatay halkan ka diray nina saaxiibna saacadiin ha tuganka saacadiin maasha allah ha ayaa ku soo iibiyey kamanadaada kaagu iyagu magac ma lahaayn da maxaad sacaadadiin markaa ugu bixin weydaad hadaad u bixinaysa waayo waa sacaadadiin waa laisla mid soo iibiya mid lacagta bar bixiya macnaa way badan yihiin ragga aada wax noola qabtaa ninka la yidhaahdo alnuur cabdiraxmaan aada buu wax noola qabtay lacagta bar buu bixiyay organka sacaadadiin baanu u dhiibanay isagaa noo soo iibiyay markaasoo dee cabdilaahi si kadisa u gubtay anagoo shaqooyina leh maxaanu yeelnaa ninka u horreeyay horta wallahi noo gurmaday wuxuu ahaa ninka alnuur riwaayad ama masraxiyad waad ka qayb gashay ode meel waad soo taagtay masraxa ma ku soo maray nin da'duu doon hahaado inta uu ama banaankii markii aad soo dhamaysan kuusug ama meeshaba kugu yimid kugu yidhi aad baan codkaaga u jecela horta kolley bulsheenu ku dhex jirnaa dadkaa daawanaya dawe way badan yihiin waa lagu imanayaa iridka kugu suga kumaahe maxay ahayta meesha dusheeda kugu yimaado karofoonka furanba ku yidhaahdaa cod macaantay markaa way badan yihiin right deyad way naga yartahay wadarka saayiisba hadday nama gaboojinaya xanaaq
أنا قاعد بيجيري هولي بدي أوبحي يوسف. عايم كمان كويس كي حسوسي. كأحضر دارني يا رضو. إلى هبي يحل قري. إن. الله أجا أجا. وهدي الله إذا. إلى هوي نصي وده واحد كويديو. مركان يدو دبري تمك صابيرته أدون بابا حالك. هدي لقوني داي هدي والبواد ده. واحد موقت واحد بكم سوق عز. تهينا قوي إيش قياسة كلا دوري استيت كي بس وود هذيك ما عرفت قبل كنت لا هذا الله سبحان وهلا وحد تمس أنيه بس هي دون تانو حمري أرض الصومال ده واحد بقول بودي ها أنت أرض رواية ده بدن وان دقن هاي ود قبل الله بدن الصومال إنه أمر هاي بدن وان مر إلا آلت جبا إلا باس جبا إلا بري إلا إلو يعد مال والبوان جيني الرواية حسا عطيرت سومالي سيدي دبا رقا واحد تمي آلا ده هي تمي يان يموزيق معني هيدا مي قانا هاي ننك هيسي ان انت هيسي سو اريادي كوح الله يان امبا قيمة اولي كيسة مي قيمة امالي كم يوزيق تمي يان امالي هيسا يا قادة سادة علي قادة هيسا يا قادة ان بنت عمر قادة هيسا يا قادة هو بحبا قادة هو بحبا قادة هاي هست وبح قاضي حلاقيها بح سجني إنه هبين إنه جزء جديد وسميني يا هاي أو نينك لو فنان أنا ذي الور ما هيا نين الطمية نينك الطمية ما حق دم بتاعي وضدك بدن كود فرد سو ما هذي ورا حاولت ضدك كتاعك تاعي ما نينك عم بتير الطمية درام الطمية كل بدش تروح كسينه أم بالله يقع أم بالله يقعنا ودشت النوغو دفو حتى الموسيشي مركا لا نينك دشت بحاجة طمية بتير الطمية ونينك النوغو ناقها بضن ورا حوينكو يعني ادو اركان الله وينك دربانك تومي لكن اني اورغان تومي ايو اورغان مغعي سبب لي يقان وحان تومي انا لم يقان دوا قوم بالا مقلا يا ها انمدي ميسك ما لسك قال لا ادو شيكادو ساي دونتا نقطه ها لغو ما قون ها ما لا غرت ها اوكو ها بكلات ننكتي سوف فدا اورن ناك باي بتوا من دعايزه ما انا ما اورن لكن أخرنتو قفل ببركرة قياس لبرنا يعني أو تايم كوساتو درام كا سدوا صعنا وش خينا تايم كاس يا يترى أفر أفر بودا إسا ولكن موسيقى لتوما يروح سابنا ودو مرة دو ينا بطا أفر أي مرة إحنا غنسا دو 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 لا استديت كينو اسمي لحكي. إيش قياس؟ هاي برجع ومادي. هذا إيش كحية؟ سيدي أنا واحد في الصد. أم بدو واحد كورانتي. يا صبر. وها سا ها سا أسكون بريبة. واحد. بس لدون الشيء لا. بس لدون الشيء لا. كله. مركل اللي يقولي علف باشر وينتها. قرارك وحق الله. سو ماذا؟ ما شاء الله هاودي إلى هي هالكاب وكابوري وبد كاسي. ما قاعد هس. هس وحلي هذا. إن نفط بلق اللولو لي. كنا جاي برده ده دوب بدو بدلني مريه بدلني. هكذا جناي نين هرتوا اسمي يا صاحبنا قودن لورنجر. أو دنيار ده إني ها أولي بقبله ده وقولينه إن شاء الله بره. بريجا ها. مركب قودن كاس اسمي يا سو على ويل كي أنا سبرنه. بوجا شايل كيو يبو بير عاشق. كبر بوه أنا كده جاي أيده. أنا قاضي يا نين بالله أوتر كده يا سمرك ها
ana u dhidigay markaa ayada ha markaa wiilkii uun baad ka dhigtay waa gabadhii baa hada wiil aan isbarane boogaha jacaylkii oo igu beertay caashaqayada maad bedesheen haddaad heesaa tahay waad u qaadi lahayd waxaan ugu jecelahay ubaxay badanaa waad aragtay balaa fanaana wareysanaya ama fanaanad waxaan idhahdaa marka muusig uu ka baxay qofku heesaan idhaa bal hadda iyadoon muusig lahayn intii iigu celi iminka dunida waxaa jira technologigii wuxuu gaadhay heer codkii sidii la doono laga dhigi karo waxaan badanaa sidaa u idhaana waxa weeyaan inaan hubsado codkanaan maqlayay muusiga lagu duubay inuu yahay adiga iyo in lagu sameeyey kombyuutar oo fisco kale habeenkii aan wasan lahaa intii yaray isqiyaasa ha ku yara celi ha marka waan arkay imika inuu codkaagii yahay yuse may not tumi kartaa an dadkaba iyo qofka garaadkiisa labada soo fadhidan oo taan dadii si weyn baan u idin wareysan lahay waad hortimaadeen haddii lagu yidhaahdo ruux dumara aad ugu jeceshahay sawir siday u egaan lahayd gabadh sawiro haddii lagu yidhaahdo waxaan garanaya taa sawir aniga gabar sawir hadii loo lahaa sawir sawirada u baxo kala mid la unba war maahe do kala wari nooc kala shaqo kuma leh isqiyaas waa ruuxa sala ilaada weyn wax laga barta maxay ilaadaan orto meelahan shirka marka lagu qabanayo ah magacbi leeyno waliba ingiriisi baa lagu sheegayaa waana garanayn waxa adu hadii lagu yiraahdo nin
siduu eegaan lahaa? Deyntii idin baan odhan lahaa. Koosii hor taagan yahay, hataa laamka mid kala sawiro. Jamaadaha i raacaya. Maraqayga weey. Markaa waxaan sawirayaa Yuusuf oo kale. Siduu yiri. Waxaad inaad tiraadid. Dee calafka iyo. Iyo duuxun waa kala laba. Oo calafna Yuusuf baan isku yeelanay. Haddii cid sawiro la yiraahdo laakiin Axmed oo adigoo kalaan sawiri lahaa. Way laftarkaagaan laygu daynayn markaa Yuusuf oo kala sawiray. Waa run. Haa, way ka daba imanayaan. Waa hagaag. Yuusuf, dadka yaad u jeceshahay? Binaadanka Ilaahay abuuro. Haa, yaad u jeceshahay? Wallahi binaadanka Ilaahay abuuro dhan haddii waa haddii la miisaamayo haddii la nabi Maxamed buu. Maay diinta inaga da. Waxay diina. Waalidka iyo walaalihiina ka bax dadka kale yaad u jeceshahay? Yaani xaaskayga ugu jeclahay. Ariyaan aw ayay aw deewaa todoba cishe soo socota macsuun eg ta hoos igu sheegado ama halka ay igu qor hun adu yaadu jacash dadku waxaan u jecelahay ka daacada waa in bilaad ka dhibin ha hadii la wada qof ku tilmaan qofka ay igu noqon lahaa anan hoos buu kugu sheegay ninkayga jecelahay meesha shaqshaqaan islaha meel yaroo dhexe meelu maan ka heliya iska daba haddii email la igu soo dirane wa hagaag waxaan idinka codsan lahaa inaad inoo doortaan idinku heestii xilligan aynu joogno aynu dadka odhan lahayn isqiyaas inoo de fanaaniin soma wada salaama saa horta ma imid baaban wii ogaaday waqtigan ku yar badsade muqdisho aynu joogano waana aniga marka aan eego waa magaalada iigu badan xilli aan joogo xitaa tan ku dhashay intaan leeg ma joogin oo iskuulla boarding baan ku jiray college ah oo aan ka tegi jiray state-daas aan fasax xun baan iman jiray magaalada Wajaalo ku dhashay markii dambena waan ka tegay sannada intaa aan ku qaatay in leeg Muqdisho horta ma jirto oo aad baan u aqaan dee waana meeshi fanaaniinta inteeda badan kastoo hooyada fanka hargeysa ay tahay sida fanaaniin badan oo warsaday xasan aadan sanatar iyo qolow iyo wixii ka horreeyo raggii fanaaniinteeni Yuusuf ubax waa gabar yar aan ka tagno kumaad ugu jeclayd codkiisa iyo heesiisa inaad maqasho tiraa waa aniga ninkan wallaahi bilaa waa run horta qof duuq buu leeyahay anigu wallaahi ilaa iminka ku sheegaa haa ninka dhageysigiisa heesiisa aan ugu jecelahay allah u naxariistay waa cumar duule allah ku naxariis ubaxay marka Yuusuf aan iska iloon heesahaaga horta ma waxa u badan calaacalka mise ma badna horta way isku jiraan jacaylka iyo calaacalka balse marka lagu yidhaahdo program baad caawa leedahay qaar baad diyaarsanaysa kuu gaaraadi hees calaacal oo aad istiraadid markaad istiraadid calaacalka u leexo alla ilaahay caawa waa tana tiraahda ma jirtaa dabci yuu wax noqon qalbigaa degtay oh my god ari yuus waad maqlaysaa ayaa waa maqlaa waa maqlaa inaga jiriya hayo wax inaad
inaad maarka insaanku la yaabana ilaa waxba laba halku marka aan lagula wadin xumaa soo yaa dabci baa tiri soomaa dabci wax noqon qalbigaa gubtay ee isqiyaasa waa hagaag inta aanan heestaa saarin haddana waxaan jecelahay in fanaanka ama miisig ha tumo ama ha ciyaaro hidiyo dhaqan ama ha gabyo abwaan ha xaado ama ha heeso in bal u fursadan oo kale u ka faa'iidaysto qof hadduu salaamayo iyo haddii uu si kalaba hadal u leeyahay yuusuf horta waxaan salaamayaa asxaabtaydo dhan waxaa aada iigu weyn oo salaamayaa oo salaam kalgacal leh wanaagsan u dirayaa laba gabdhooda walaalahay ah oo la kala yidhaahdo Fartuuna Muumin iyo Faayise Muumin haye oo dhowaan Xamar ku guursaday oo ku aqalgalay maadaama aroosiina ayagan dadka ugu soo horumarinaya iyo labadooda oday waan xididka noqonaa ayagana waan hambalyeynayaa haye waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Abiib abiib dhowaan ku aqalgalay magaalada Buurme yaa salaam kumaas meherkiisa ku dhacay inkastoo aan jeclaa maalintii inaan mikrofoonka marka hadlo laakiin fursadi siin weyday anaga ka hadalle ode dawo waxwaabay balaha soomaa aye waxaan salaamayaa inkastoo saxaabta iyo qaraabadu badan yihiin oo halkan ku soo koobi karaynin iyo waalidiinta iyo walaaluhu ay badan yihiin haddana waxaan salaamayaa labadeeda dumaashiyo iyo labadooda say oo dhowaan ku aqalgalay magaalada Muqdisho iyo walaalahay oo dhan dhammaantood waan salaamayaa waxa kale salaamayaa abwaanka wariyaha Abiib Iimaan Xasan oo iyo Luul Maxamed Xasan Luul Maxamed ayaan salaamayaa oo meherkood ka dhacay magaalada Buurama goobjoog u ahaynan u wada taagnayn aada baan u salaamayaa waxaan leeyahay qoyskaa soo kordhay ee cusub awlaad khayr qabta Allah idin siiyo aqalqalkiinana ku gaadha bashbash iyo barwaaqo ubaxay waqtiguna ugu socda dee waan jeclaa weliba inaynu haddii alla yidhaah shan saacadood iyo ka badanaandi ka duubo waana imanasa haddii alla yidhaah ilaahay idinkii laakiinse caawa waqtigaa noo saamaxaynbe heesteen dadka ugu soo xidhnaa xilligan oo aan idhaahnaa codkii dananaya ubax ila doorta waxaan ahayn yana mid calaacala u waxaan soo qabanayaa hees eed la yidhaah oo uu sameeyey eryadeeda xasan guuto waxaa tiri eed waa hagaag waxba yaanan eeda gurine intaas ayaan xilligana kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena caweyska caawa anoo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan dee lamaanaha oh my god isku qariya markii hore yuusuf iyo ubax waxaan dhammaantiin intaynu is-arag maqal dambe ku kulmi doono idinkaga tegannaa heestii